waan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waamarkaati tv kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa toabaatanka bisha janari sanadka daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu kuegi doon adi alaawoodale uraali kanoqdo waxaa kamida dagaalki ugu qaraara oo ka soconaya waqooyiga wadanka ethoobia ciidamada federaalk oo isku dayaya inay dib uriixaan tb lf oo deegaano ka qabsanaysa gobolka canfarta waxaan idin henaa wararkii ugu dambeeyay xalada guud ee wadankaasi kuuriyada <reedda> waqooyina waxa ay tijaabisay gantaal aad u dheereeya macluumaad gantaalka kusaabsanayaan dinhene dawadyaa mar kale soo dhawaada daawade fadl adi a nagu cusubtahay janalk subscribnosar dhana facebooknaga daso mqwakcds noo no sheergareyso mahadsanid aynu ku bilowno wararka ka imaanaya waqooyiga wadanka ethobia waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aad u qaraar kuwaasoo udhexeeya militariga ethoobiya oo garabsanaya kuwa canfarta iyo sidoo kale t b lf oo dhinaca dagaalka oo maanta ah mid aad uga duwan labadii cishe ee lasoo dhaafay isla markaana hub aada u xoogan dhinacyadu ay isku adeegsanayaan ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii t b -so -e lf ay weeraro kusoo qaadeen deegaano kale oo hor leh ilaa shan deegaan ayay t b lf ka qabsadeen gobolka canfarta waxaana ay doonayaan inay magaalooyin waaweyn usoo ruqaansadaan taas oo keentay in halkaasi la dhigo difacyo aada u xooggan xilli ay jiraan qorshayaal lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda guud ee waddanka ethobiya islamarkaana miiska wadahadalka la ysugu keeno dowladda dhexe iyo tibelof ayaa haddana tigreygu waxay u muuqanayaan kuwa doonaya inay sii xoojiyaan weeraradooda taas oo ilaa iyo hadda uljeedka gaarka ah ee ay ka leeyihiin aan la ogeen xilli t b lf hogaamiyaashooda horey ay ugu dhawaaqeen inay isaga soo baxeen gobollada canfarta iyo maxaarada ayaa haddana waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan gobolladaasi gobolka canfarta ayay hadda xoogga saareen sidoo kale t b lf waxa ay dagaal ku riixday ciidamadii eritrea kuwaas oo ay dib ugu riixday dhanka xadkooda inkastoo ciidamada eritrea iyaguna horey dowladooda ugu amartay in ay dhanka xadka kusoo laabtaan laakiin t b lf ayaa waxa ay wweeraro u muuqdo kuwo daandaansi ah kumanaan ka mid a militariga ethoobiya ayaa lagu daabulay furamaha hore ee dagaalka gobolka canfarta taas oo keeni karta in dib la iskula laabto gobolka tigreega waxaana meeshaasi ka imaan kara in uu burburo qorshayaashii la doonayay in lagu wada hadalsiiyo t b lf iyo dowladda dhexe dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee ethoobiya ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya gaar ahaan kuwa loo yaqaano dronska ee looga shakisan yahay inay yihiin beyrakhtaar tb t kuwaasoo duqeynaya goobo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada tblf sidoo kale maanta gelinkii hore wararka soo baxay ayaa sheegayay in la duqeeyay ilaa iyo afar gaari oo sahayb badan oo ciidan ugu rarneyd tb lf kuwaas oo dhulka ay la simeen diyaaradaha aan dooliyaha lahayn dhanka kale duqeymo culus waxa ay ka dhaceen maanta magaalada maqale gaar ahaan laba baqaar oo la sheegay in lagu keediyay hub fara badan oo t blf ay lahayd waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u xooggan afhayeenka t blfka taajo reede waxa uu sheegay in goobaha la weeraray ay ku sugnaayeen dad rayid ah waa sida uu hadalka u dhigay xaaladda guud ayaa ah mid aada u kacsan dagaalo qaraar ayaa soconaya iyadoo dhinaca kalena dowladda ethoobiya ay u muuqato in ay iyadu tanaasulaad badan ay sameyneyso xilli waddanka ethoobiya laga qaaday xaaladii deg dega ahayd ee horey loogu soo rogay sidoo kalena dowladdu ay sii daysay maxaabiis fara badan oo u badan kuwa tigreegii lagaqabtay loogana qabtay, qabtay dagaalka soconaya muddada ka badan sanadka iyo shanta bilood waxaana taas ay keentay in dowladda dhexe loo arko inay aad u jilacday inkastoo abiy axmed tani uu qorsho weyn ka leeyahay haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan iyo ammaankaba in tb lf ay tani u aragto in la jircan yahay oo dowladda awoodeedii ay daciiftay taas oo keentay in ay weerarada soo xoojiyaan oo ay soo weeraraan deegaano horay looga saaray ama ay isaga baxeen maamulka canfarta hogaamiyaashooda waxa ay fariino kala duwan u dirayaan dowladda abiy axmed waxay ugu baaqayaan in aan gacmaha laga laaban tb lf islamarkaana dagaalkan lasoo afjaro maadaama deegaanadii horay loga saaray tblf ay hadda dib ugu soo noqdeen halkaas oo qorshaha uu ahaa in dib loogu celiyo dadkii horey uga barakacay deegaanadaasi waxaana ay ku celcelinayaan in hadda aanan la joogin xili wadahadal lala galo tplf aragtidaas sidoo kale gobolka amxaarada ayaa qaba oo maamulka amxaarada marnaba ma doonayaan in wax wadahadal ah lala furo tblf waxaana ay doorteen in la dagaalamo inta askartooda ay nooshahay islamarkaana guud ahaan laga saaro gobolka tigreega laakiin abiy axmed ayaa cadaadis kala kulmaya dhanka beesha caalamka iyo saaxiibadiisa afrika waxaana loo sheegayaa in tani ay ka dhigan tahay in la weerarayo qowmiyad gaar ah oo la doonayo in laga tirtiro ethoobiya waana sababaha keenaya abiy in uu dib gurasho uga sameeyo dagaalkan isaga oo markan raba in wada hadal lagu dhammeeyo intii wada hadalka diidana markaasi cagta la mariyo dagaalada ethoobiya oo u muuqanayay in ay sii dhammaanayeen ayaa hadda usoo ifbaxaya kuwa bilow ah waxaana ay keeni karaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah maadaama ethoobiya gaar ahaan dhanka waqooyi gobolada ku yaalla laga deerinayo xaaladaha nololeed waxaana lasoo warinaya inay ka jirto baahi aada u badan dad badan ayaa qarka u saaran macluul inayudhintaan saida gargaarka ee halkaasi gaaraysana aad ay u yartahay walow diyaarado yaryar ay ka degayaan magaalada maqale kuwaas <muchas> oo dawooyin gaarsiinaya dadka ku dhiban gudaha magaaladaasi iyo nawaaxigeeda balse gurmadkan ayaa ah mid aan ilaa iyo hadda wax u tari karin dadka ku dhiban gobolada canfarta amxaarada iyo tigreega adaba daawada maxay kula tahayaragtidaada fadlan qeybta hoose ee kumintiga inoogu reeb mahadsanid weli barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan markhaati t v ayuu idinkaga imaanayaaye markana militariga kuuryada koonfureed ayaa maanta sheegay in kuuriyada waqooyi ay u muuqato inay laba gantaal oo balastic ah tijaabisay kuna riday badda xeebteeda baray waana tijaabadii lixaad ee gantaalada oo bishan keliya ay sameysay kuuriyada waqooyi wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka waxay cambaareysay tijaabada gantaalada ee piong yang iyadoo sheegtay in dowladdaasi ay jebisay qaraaro caalami ah oo tiro badan taliyaha guud ee ciidamada kuuriyada koonfureet waxa uu sheegay inay ogaadeen in lasoo riday wax ay u maleynayaan inay ahaayeen laba gantaal oo blastig ah abaarihii siddeedii subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ah ee kamiistay meel u dhow xeebta bari ee kuuriyada waqooyi wakaaladda wararka ee kodo ayaa ka soo xigatay jabaan iyada oo soo xiganaysa ilo ka tirsan dowladda jabaan waxaana la sheegay in labada gantaal ee la maleeyey ay sida muuqato ku dhaceen meel ah ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee jabaan afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa cambaarieyey tijaabadan cusub ee gantaalka wuxuuna sheegay in gantaalkaasi uu jabinayo qaraare dhowra o golaha ammaanka ee qaramada midoobay soo saareen horey isla markaana uu khatar ku yahay dalalka deriskala ah kuuryada waqooyi iyo sidoo kale beesha caalamka in wada hadal la galo markii ugu dambeysay ee kuuriyada waqooyi ay samayso tijaabo sidan oo kale ah waxa ay ahayd sannadkii labo kun sagaal iyo tobankii oo ay hal bil gudaheeda tijaabisay dhowr gantaal kuuriyada waqooyi waxay sheegtay in bishan ay xoojin doonto difaacieda ka dhanka ah maraykanka waxaana ay ka fiirsanayaan in ay dib u bilaabaan dhammaan dhaqdhaqaaqii sida kumeelgaarka ah u hakiyeen taasoo u muuqata in ay tix raacayso mamnuucyada tijaabinta hubka nuucleyerk iyo gantaalada ridada dheer oo lagu soo rogay tan iyo sannadkii laba kun toddoba iyo tobankii tijaabada gantaalkeedan waxa da ay sheegtay in uu yahay xuquuqdeeda isdifaaca waxayna tilmaantay in cunaqabateynta maraykanka ay caddeynayso in ay ku adkaysanayso in ay raacdo siyaasad cadowtinimo oo iyaga ku wajahan talaadadii militariga kuuriyada koonfureed waxa uu sheegay in kuuriyada waqooyi ay laba gantaal oo nooca griiska ah ku ridday badda xeebteeda bari horaantii bisham biongyang waxa ay tijaabisay gantaalada taatikada ah ee la hago laba gantaal oo habirsoonig ah oo awood u leh in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan hawada sare iyo sidoo kale in ay ka gudbaan habka gantaalaha tareenada ku rakiban dawadasha qiimaha qadirita naga mudan waa barnamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanay maraati tv nageyntaas barnamijka midkaxigentan ku kulmi doona nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu